shirka golaha wada tashiga qaran ee u dhaxeeya madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada ayaa la filayaa in maanta la soo gabagabeeyo lagana soo saaro warmurtiyad dhinacyada u dhan yihiin shirka oo shalay ka furmay Villa Soomaaliya ayaa maanta gali doona wajigiisa ugu adag maadaama is aragii shalay uu ahaa soo dhaweyn iyo isxog wareysi waxaana maanta laga doodi doonaa qodobba ay ka mid yihiin lacagtii ka timid bangiga adduunka sidoo kale waxaa laga hadli doonaa xoojinta wada shaqeynta dawladda federaalka ah iyo dawladaha xubnaha ka ah la dagaalanka al-shabaab abaaraha safarka madaxweynaha ee New York iyo waliba arrimo kale hortabin u baahan madaxweynayaasha maamulada galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo waliba Jubbaland ayaa ku sugan Muqdisho halka madaxweynaha Puntland uu shirka kaga qayb galayo aalada fogaan araga isagoo ku sugan magaalada Garoowe mana cada sababta ugu baaqday Muqdisho ma jirta sabab uu shirka u qaato waqti ka dheer yah maalmihii loo qorsheeyay maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal iyo dalka Kenya halkaasii uu bari kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Kenya waxa xusid mudan in shirka shalay uu san ka qayb ahayn gudoomiyaha gobolka Banaadir ee dhawaan la magacaabay Yuusuf Madale sabab la xiriirta inuu san wali xilka la wareegin halka Umar Finish oo wali xafiiska sii jooga uu san shirka imaana soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow welcome Carwo Qeyraad waxa idin keenay jiifafkii ugu dambeeyay ee Carwo Qeyraad Qeyraad waa wax walba haye wax walba waad ka helaysaa welcome Qeyraad furniture qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo qalabka yaala halkaas quruxda iyo tayadooda qiimo aad ku farxayso Qeyraad Qeyraad baad ka heshaa. Qalanchadaada dhexgee qadiyo koob iyo roog wax kasto qol la keeno Qeyraad. Qeyraad waa ku diyaar. Qalabaynta xafiiska qalabaynta. Hadda waa qalabaynta xafiiska. Sharaxaad ku dheeda Qeyraad. Qeyraad baa ugu sarreysa. Gabadhii qiimo sareeyso halka ay ku qancayso Qeyraad weeye ninko qulqul oo hadda gaar Qeyraad. Qeyraad waa ballanteena macmiil ku soo dhawow xarunta dhexe ee Qeyraad Furniture ee ku taala dabka Xoorjeedka Hotel Dayax waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shada saaran la xawta ayl baan dalwadayaayo